mal bacana, cara. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وادي سلام دمات حكم مقعيقة تقانا يلت مقعيقة تقانا كل وادي سلام همبليو و 8th of February مالنتي او دنتي مسوق ماسوق مالنتي اي دبرقو اين خب قبل اعادة قاتة مدول بقو او ركع صدا او بين يبربغاندو يرير هبل يقشن يسبارو 8th of February wa malinti ay idlaadeen marka waan idin salaamayaa dhamaantiin waxaan idin ku hambalyeynayaa marsad sanad guurada soo wareegtay dawladda nada bakaysan waxaana inta hambalyo uga dirayaa dhamaan shacabka Soomaaliya iyo dhamaan xukuumadda Soomaaliya from madaxweyne to SBC waxa ay ku mahadsan yihiin oo ugu duceynayna oo uga mahadcelinayna muddadii sanadka ahayd waxyaabihii ay noo soo qabteen muddadii sanadka ahayd ee inta dibadda noo galeen muddadii sarka ahayd inta ay ku hadleen in ay Soomaaliya horumar gaarsiiyaan waana ay ku mahadsan yihiin boqolkiiba boqol waana ku amaanan tihiin waxaana idinkaga Ilaahay idinkaga baryayna in uu awood dheeri ah siiyo sanadaha soo socda aad ku gaartaa bashbash iyo barwaaqo iyo dhinko mid ah annagana rajadeena maanta aad ayay u wanaagsanahay maxaa yeelay muddada sanadka ahayd waxay aad iyo aad uga wanaagsan tahay dad baa sida la oranayo umaleya in dad la liiday dadna ma liidayo qofna lama liidayo madaxweynaha hore waan sumay midba meel suga garsiyay sadanadkii dambeeyay madaxweyne Cabdulla Yuusuf iyo Sheekh Shariif xilligiisii isku mid maysan ahay
شيخ شريف أيام منيني وحاجة حلقي عبد الله يوسف وحان دعني بو سمية وقتك حلقي شيخ شريف يا كي حسن شيخ محمود كي حسن شيخ محمود بواكسا بحاجة لي قال شريف وقاقي وراجي حسن شيخ محمود يا فرماجو ساقنا ما فرماجا منادي سلام مانينا بحاجة لي ميش وقتك يوغم عينه الله يبادي وي موفد فوهد مركا إن شاء الله وحان آد إي آد أغو فرسان هاد دي فوش الدولة دا إيواد دا إي نوع عام سي أهات ونبات إيا نورو غانتا دالكا إيا دادكا والا هل إن شاء الله ولو أي جيران وحيابا يريان أو قطحا يريان أي جيران إن شاء الله والا قد بيا قطعه إيا مصاميرتي إيا هادامه كالبر والا دبولة إن ير أيا هرت إن ير أيا هرتين إن شاء الله إنغو مدايسان شعبك تاغيرا دي أي دولة دا سيين ووحا أي كودا غاغذي مدى جيسان كرنا كليا انت ير اخاقيلين ايسا اي بوق بوق ايسا او ولقا بيلك كدح قوحي انت اس مدى جيسان كرنا محايا لي ما اي لها منانتا منانتا وحا اسكالي انت بدن اي هبين يا مالين او المين ايسا ان اي اركان دل كودو دولت حق اي كجيرتو او مدايسان او اسواتا او عدود لي او اوود لي او اي شقين ايس ان اي اركان انت ربتا ايا كبادن دو مركا كبادن ويلا دا كبادن عروتا كبادن مركا عادا قاتا اسكا قيل قيلين ايا وحبا نوغا قديش ماها نغا qaylaylay irhaabu muuqaadku maanta hatta arinta aan ku faanayo waxay tahay dawladda maan xafladihii ugu talagalay in loo sameeyo 8 February waxa loo leexiyay daryeel caafimaad in looga faa'iyo dadka maanta caafimaadka u dhibaateysan in dhinaca caafimaadka waxa la sameeyay olole caafimaad ayaa ka jira maanta magaalada Muqdisho iyo dhamaan guud ahaan Soomaaliya Masha Allah waa talaabo iyada laftigeeda ku dayasho mudan uusan madaxweyne isaga ka horreeyay uusan soo sameyn ama xukuumadan ka horreysay aysan ansixin ayay wax walba dhacaya ma aha wax ka yimid madaxweyne farmaajo waxay ka yimaadeen xukuumada jirta dawladda jirta min madaxweyne ilaa isbisiin waa waxay isku raaceen maanta in ay dhacdo arintaas looguna dabaaldegay ee fowl maadaama dadan talka iyo dadka in dadkii maanta ay iska dhex arkaan damaashaadka yaana loogu arxamaya maanta xanaana ka socota maanta ee ma socoto xaflad xanaanada maanta ka socotana waxaa lagu xanaaneynayaa dadkii ku wax yeeloobay halkii sano ee la joogay maanta iyo wixii kasii horreeyba ee halkii sano ee dowladda joogtay iyo wixii kasii horreeyba dadkii caafimaadka u buukay eenan ogeyn meelay u aadaan maanta waa ay heleen maasha allah ilaahay tabaarakallah ilaahay noo xifdiyo dowladeena marka waxa rabnaa bal maanta inaan isweydiino maadaama nahay taageerayaasha xataa mucaaradku way soo geli karaan waxaan ognahay maalintii aan xayaday 8 February maanta oo kale waxaan hubaa dhammaan xataa kuwa mucaaradka hadda ah waxay kulli ka wada dhursugayeen in farmaajo la durto maanta oo kale waxaa annagoo dhan bannaanka aan u wada taagneen in ninka shacabka ay jecel yihiin in naloo doorto maasha allah waa naloo doortay marka sidii ma nahay maxaa iska kaaya bedelay ma saraan u kacnay ma waxba naga dhinmay kulli aniga dabal baan ahay maanta maxaa yeelay dowlad inta ay qabatay halka sano laba dowladoodo ka horreysaa soo qaban wayday 8 years lagu soo qaban wayay markii la isku daro waxyaabaha ay qabatay wax ugu muhiimsan oo maanta inta soo dhigaya aan xusay maanta kala dad aanan eheladooda la joogin oo xabsi ay injirta ku cunayso oo dhibaateysan oo la jirdilayo oo rafaad ku jira oo waalidiintooda iyo walaalahooda iyo eheladooda aanan ogeyn ayaa maanta la damaashaaday maasha allah maanta dad ayaa la damaashaaday ma taageeradeeniba hoos u dhici kartaa mise dabal bay noqon doontaa maxaa yeelay kaas 8 February ma soo arag balse maanta ay u taagan yihiin marka welcome waalidi soo qabanaya mucaarad iyo xaafid labadiinaba waad soo geli kartaa aya Fardosa binti Fardosa gabar maan xaq u yeelatay inay soo gasho Fardosa welcome Allah baashaalo hambalyo soo qab soolaashe faraxa foos alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh Somala, man sadad wahan, yuhu matir tanu, dalam al jan.
السلام عليكم. السلام عليكم. وكان قاضي ورا سودو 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 برادر حنبليو حنبليو. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بس بسيطة. كونغرس فيفا علينا كعانكي 6 فبرايو يا صاحبتي ذو ادبان مقرنسا ها تيم كون بوغادينينا 8 فبرايو تيم كيدرن بوغادينينا ما شاء الله ما شاء الله ما توكل درين كاغا هدان ديب و علينا ما توكل 8 فبراير درين كاغا سي اها محلنا بليسي waa igu tagna maanta kala deeman karnaa ma farmaajo soo bixi doono ma dad kala soo bixi doono de Soomaalida dadna waxa ay hayaan farmaajo maanta kala ma karto yaad u rajaynaysay marka in uu soo bixi doorashada taayna weydiisameen dadka dhan baa iska garanaya magta Soomaalida meel bay u badnay Soomaalida magta halkii loo badnaa ku jiray marka aniga waayay waagaas markaad ku fakareysay in uu farmaajo ku guuleysto maxaad rabtay in laga gudbo oo caqabad kugu aha markaas oo aad lahayd farmaajo waxbu ka bedeli doona dawladdan xamar dhaafteen rabi dawladdan xamar un dhaafla oo villa Soomaaliya ku jirto inay ka baxdan doonay moqta sax dawladda villa Soomaaliya ka baxday marka hadda ma dhaaftay baad isleedahay meelay tagteen waan garanayna dadkana way la garanayaan dadkana way la garanayaan meelay tagtay dawladda ma garan een horta een dawladda een shaqadeeda iyada ay hayso iyo meelaha ay ka taliso iyo maxay ahayday een safarka madaxweynaha iyo booqashadiisa laba kala taadad ayada taa u leejin ha marka way ka baxday meelo badan baa la tagay waa la socday meelo kale wax laga qabtay oo xamreen ma gartay ma sha Allah maxaa ka mid ah xusi kartaa maanta caqabadii waagaas jiray oo aanan maanta jirin waxa jirta waagaas day dad baa dad fara badan baa xabsi iska jiray sida indiyo kale in xagan Ethiopia oo kale een meelo badan baa xabsi iska jiray ma gartay ma sha Allah oo markii aad dawladda arintaasina ay meesha ku dhamaatay ha ha wala dad baa laga saaray meesha een waxa marka maanta taageeradii waagaas aan u heystay maalintaas 8 February kulli taageero adiga madaxweynaha aad u heysay iyo dawladda jirtay ee maanta taageerada basidiiba mis waxba iska dhibay mid waa double bay noqon horta een waxyaalo badan oo aan filayay yaran meesha ayaan dhicin waxya laakiin waxa aan filayay wax ka badan way dhicin inta filay in ka si badan ma maqsa musa واكو مغلاسي وناكس لو مصطفى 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 واكو مغلا برادا ان وحيالا ربنا بلا قصي دي محابيس با لغو ساري حابسيادة لغو ساري تانا واوحا لغو فانو ان وحان هالكن حسيد مدن ها وحا حسيد مدن ان داد بدن حابسي لغو ساري ما قرانيسا مي مقشا een waaku magla brada een ma sha Allah een arintaas waa arin farxo marka ee kulli maadaama 8 maanta ay bilaabatay febraayadii kale maxaad isleedahay marka oo maanta caqabado ah oo jira oo isleedahay next February iyadan iyo maanta jeclaan leh in la dhaxgalo maamul goboleedyada oo si fiican loo dhaxgalo oo ma garanaysaa dadkooda waxa dhabta ay dadka maamul goboleedyada ay joogay aaminsan yihiin in la ogaado weeyaan ma aha dawladda inay federaal intay tirada banaanka iska fariistama dadkan ayaga ka mas'uul ah waa inay dhaxgalaan wayna dhaxgalaan dadkooda dhax ogaadaan oo de balagu qanacsiyay maamul goboleedyada waxay qabanayaan malagu dadka ma faraxsiin waa inta la ogaado dawladda mas'uuliyadda waxa ka saar ma garanaysaa ma isleedahay sanadkan 2018 ka waa in la focus gareeyo sidii lagu baabi'in lahaa waxaan la yiraahdo 4.5 ka iyo federalism tan waan ka gudbinaa rajooyinka weyn aan qabo waxa ka mid ah inta uu joogo farmaajo meesha inaan ka gudubno 4.5 ka aan gudubno ma ku muuqataa marka saarsaan ama wax rajaa oo arintaasi sanadka loo gudageli doono amaba laga guuleysan doono dadkan aaminsan 4.5 ka iyo federalism
dowladda hadda waxay jirtaa hal sano bay jirtaa marka saddex sano dhiman marka kama hadlin ma qiimeyn karno waa xilli aad waxa weeyaan waa u dhoweyaan marka lama qiimeyn karo saddex sano kadib laakiin waxaan ku rajaynahay abaajo marku meesha ka tegaya legasiga uu kaga tegi doona inay noqon doonto 4.5 inuu ka saaray soomaaliya ka saaray ma garta okay ma jirtaa wax arrinaad islahayd maanta bal sanadkaas waa lagu dhameyn karay laakiin waa lagu fail garoobay in la dhameeyo maanta weli taagan caqabad may brada waxaweeyaan dowladdii hore waa garanaysaa ra-iisul wasaare iyo madaxweynaysa isku ahaan jireen waa garanaysaa tan hal sanay jirtaa wax buuqa ma dhicin guul weeyaan waxa weeye hal sano wax laguma qiimeeyo macala mareykan ingiriis iyo meel kasta hal sano wax laguma qaban karo isbeddel laguma samayn karo laakiin wax badan baa la qabtay marka inaad dhahna maaha wax la qaban waaye baa jirta no ma hadda aad bay xilli xoro weeyaan inaan maratay aan qiyaasno marka waqti hala siiyo bahasha maxayday time bay badan tahay bogaadin bay badan tahay waxyaala fara badan baa la qabtay niyo lama xisaabi karo maanta ma sheegi kare waxaan la qabtay maxabiista la soo celiyay hawadii oo la soo celiyay ciidamadii oo lasku waxeynayo mashaariicdii oo la bixiyey xiriirka maxayday dibadda oo la fiqwar waxyaala fara badan baa la qabtay marka wax ay ka gaabisay ma jirto 20 bilood waxa laguma qiimeeyaa soomaaliya baan nahay degdeg intaas ka diinno saddexda sano hala gaaro ama 2 sano bar hala gaaro haaf ha gaadho bahasha ma garta ugu dambeyn kulley mucaaradka maanta haddaad daliisho iyo haddii kale ma kala jecla dadka muxaafidiinta taageerayaasha dowladda ma isleedahay waxyaaba qaladaad ay galaan ayaa jiro ood maanta ad leedahay dhaliishaasi sidaa dhaliishaa baan u haya oo inay wax ka bedelaan taageerayaasha laftigooda taageerayaasha indha la-aan ay noqonin dowladda haddii la dhaliilo taa micneeda ma aha in dowladda laga soo horjeedo waxa weeyaan markii la dhaliilo unbay wax arkaa dowladda mucaaradka faa-iidooyinka ay leeyihin waxaa ka mid ah meeshay wax ka khaldayin bay dadka tusaan markaaba laska saxaa marka haddii dowladda la dhaliilo dhibaato ma ku jirto dhibaato waxaa khaladkoodan baa la tusayaa wayna isku saxayaan waana fursad iyo opportunity ay dowladda isku saxaan weye inday u yihiinba mucaaradka inday dowladda u yihiin dadka mucaarada marka arat maaratay khaladkeeda na tusayaan waana khaladkan waa la saxayaa marka walaalow waxa weeye dhankaa laga fiiriyo time fara badan ma haysto inaan kaala qayb qaato ma doonayay maxayday aan kaala qayb qaatan rabay maxayday 8 February aad baan kuu salaamayaa fifa gacanka 8 February fifa farmaajo fifa dowladdeena cusub 2 sano iyo 3 sano may gaadho baasha hala qiimeeya hadda qiimeyn ma mudnaba waxqabad oo naga sheeganno maasha allah brada aad baan kuu salaamaya brada ambalyo maasha allah umo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu all soomaalida meesha ku jirta waan salaamayaa walaalayaal iyo gabdho iyo wiilal bala mustama gaar ahaan waa ku salaamayaa maasha allah salaamula malaaika ku salaanta walaashay macan soo dhawow hambali aan kuleeyahay maanta hambaliya maasha allah waan u hambalyeenayaa dowladdeena waana ku taageersanahay tallaabooyin fiican ay qaaday waxaana tallaabooyinkan kuwa kasii wanaagsanna waa aan sugaynaa waxa waaye majimadhooqa midba maraa la bixiyaayay yidhaahdaan soomaalida sanaday jirtay marka waqtina ma aysan haysanin waddankuna waa ogtahay 7-20 sano sida wax loo burburiyo way fududa laakiin sida loo dhiso way adag tahay imaginationkaada kolley markii laga soo bilaabo 8 February maalintii la doortay farmaajo iyo maanta kolley imaginationkaadi waxaad ilaa dowladda halkan sana wax unbay qaban doontaa sidii aad qiyaastay ma ka badan tahay waxa la qabtay mise sidaad qiyaastay way ka dib wallaahi kolley qiyaastayda waxay ahayd un waddan in badan burbursanaa inay un lugaha kula jiraan oo hadba dowladdii timaadoba wax un ay qabanayday ayagana halkii ay joogtay ay kasii qabteen meel wanaagsan hadda u maraydo kasii wanaagsanna aan sugayno dad kala shakisan kala calool xun inay isku soo jiidayso ayuu siduu madaxweynaha sheegay aan aragna uu yiri weli aanu nabadoonan ahay oo madaxweyne caalamiya oo sida madaxweynuhu u shaqayn kara aanu u shaqayn karino nin nabadoon aho kale aanu u shaqaynaayo marka dad kale waxaan ku yiraahdaa balaaye kala saasan uu rabaa inuu isku soo jiido tallaabooyin fiican uu qaaday waxaanan leeyahay hambalyo halka iyo halkasii wanaagsan aan ka rajaynaynaa
وعنا آد وفرح سنهاي هلك أي ضد كيني ككينتي ومحن كورا هذا وح كستوى وح لغوح سستا قفقة واحد دولة أو مدحوينها وح أوقبتي لغو أمانة واحد دليل أولي ما ذا أنا أضد دنا جونية فيرينين إن تريد وح ما وح وعصم يسمو حنا وعي قلديهن وح كستوى حنا إلو يكرن دليل رضا إن كم قناة حبسية شيشية نغلا كان كواسنا إلو يكرن أي قبتين كو أمانيهن كبرنا الرجينا ما شاء الله تاجر هذا كل تاجر ياش معارضك ما أنت هدي هذا يسوق يهديك لو بحبه ما كلا جال دتك تاجر ياش ما أنت محدوس وجدين لك تاجر ياش وحن أسو جدنا أيقنا إن تاجر الدولة دودي تاجران حتى يحنت هاي وحيد أنت الدولة الآن وحن لا يا هاي جمعها لا يسقس الصومالي ميل البنجوجنو معارضك أيق لفتر كده وان لهب لايا أه إن أي وح معارضان كلي يوفدين أون waxay ku mucaaradayeen danahooda kaliye yeenan ahaanina hadda saaleeyaan waxana adduunku ka jira mucaaradeenta ma aha in mucaafa dadku wada yahay mucaaradeenta han noqoto waxba ma qabana alif macaan tir qofkeen laga soo qaadanay jabo ku qaada waxan waa ad qabtay inta laakin ma aragna waa u baahanahay in la qabto jaa markii isbeddel ay imaanay laakin hadda tirada waxba ma qabana masaaqi mustafa oo shaqeynaya dan ku dhaw waxba ma qabana dad qof weyn ata waa niyad jabeysa ma faham ما شاء الله ما أنت بركة من نجوم ذي حكومة ده أنت ذكر ما دام إجرب استاجين مدحوينين أين الصورة تقل كتنيجين هل كسنة وحي للسوق بتي إن ما أنت أسرع أنكو أمان يجا لفتي قط ما أنت إنا نوهم بلي إن صورنا أذوين هم بلي عن لنا هاي جرو جرو عن لنا هاي أذوين على هاي إنك قبطان لنا هاي سو ما عليه ذكر إيه ما عمل هذا الشيء جنا يسعى يجا أنا حق الله فنسي عن لنا هاي إن إجرتان وحن رجينا السنة ده صوص على فلسدح السنة دمن waxaan rajaynaynaa maamul goboleed in la waayo oo la isku darsoomo Soomaalida oo mid ah soo noqoto ayaan rajaynaynaa in 4.5 kana wuxuu daaqada ka baxaya marka goboleysiga uu baxo ma jirtaa maanta arin aad isleedahay 2018 ka middaas hal la focus garee dawladana aad ka rajaynaysa inay dhameystirto wallahi hadda ma lihi daliil aan u soo jeedana anigu waxaan leeyahay wanaaga iyey shacab ka dibanaha ayaalisha ah ee masaakiinta inay dawladdu eegto inay nacamto amniga ka shaqeyso anigu waxaan aad u daneynayaa amniga hadoo yimaado isfahanka imaanayo waxa imaanaya isdhexgalka gobol ila ma magaalo isku si looga shaqeeyo amniga leeyahay ma sha Allah aad u mahadsantahay taageerayaal badan aad khadka ku jira ayagana jaani sareeyo haye walaal inta kale isla أنا معارك بلا صوت أنا أني قراي وعاين أي كار. هذه حاس كي كم أتاي ناسيو. هذا قراي هذا سو شيراي هذا عارفاي. وكان أنزل. وراي أني من أو حساب حتى سيد الرجل لولا عايته ما حتى إسك إلو بي أو ناقة إيه قطها إني لعايته ما لو قلت لقال.
ورا أدي أنا أوراي مركا يويري سدا عرفة محايجة كهالكلامي مرفوق أدونك وعرف بنا دا إسكو جبي أنا ما إلى سيحنا محايجة كهالكلامي أري وراش أنا وما وحول وحول بقوشة يا صايع وحول بقوشة يا صايع مصدف ما يورالو نين رجع أوراي كعينة ويلي أنت كواركت ور أرسو كي مركو نين كرجع ديدو وشخيصة أصيغ لو عانى وحوى يدخل كده حب حي مرجع وحوى يقف قلو ويرو رادنا يا من دار هير كان لوجس وعاي شير بن وراك خبيس بشكل كلا رول وحمر صد النيو شيلد وحمر هنا كارا حمر صد النيو خبر انت هذا رول مركو مر صد النيو مر صد النيو مر صد النيو مر صد النيو ما نن نن قراي كعينا والله وايد ما تهي ولي جي بار وايد ما تهي وايد ما وايد مركني عورت ما أنت فرحدة ما يرى فرحدة ما يرى فرحدة وايد هاي الحمد لله إلهي يا محل يا 8 February 8 February ذي كان نقاطي أي صح and وحيا وبدنا ونوقب صوم الحمد لله and ما أنت ماشي حفلة إيه وبلايل لجسوا هنا وحوا الحمد لله إن and عضي الدريال عافي ما دتك لسيء أورت الحمد لله إلهي ما حد لك كسكو ما شاء الله الحمد لله ما دخل لنا وحوا وهم بليان لنا إن شاء الله ده وحوا نودري مزاي وحوا وحال روا سنة كان سنة جيزة برنامج كهذا وحال سوق بتوح قبل غني قب سومان ما شاء الله ما شاء الله إن ما أنت مركا ريفرش قصة ما يسمى من مرجع ما أنت وكلا إن وحاسو عتي وتان توكلا جواري وحولها بالله عليكم نقف فريست يا أخي مركب ما أنتوا كلام حات رجيني والله هورتا فرحتي إذا هورتا ما أنت أسألني ما هو شقي نبا أو تلفون وعواتك أنا لوكيشن مركب الجو تكان كل الجو هوا إن تلفزيون يروح ماله أنا هنا ما أنت أستوك لوكيشن عن جو جي وحنجي كله إن كفير سنة تلفون كلايف إن سيد إذا عدها يونيفرسال تي في إيو هم هورتا هذا أسرني ما بعند marka alxamdulillah horta habigeeni ilaahay waa noo hirgeliyay saaxabka kuwa Soomaaliye jooga kuwa qurbaha jooga meel kasta adduunka ay ka joogan ciroole iyo saqiirba horta hamigooda meeshaas ay ahayd alxamdulillah marka waxaan rajaynayaa in meeshaan markasi badan la gaari doono insha Allah waxa yar oo iska jiro oo xanaf xanafahaana insha Allah waxaan kula talin lahaa in intaasna la xaliyo إن شاء الله هور مركا وحواي أفرت سنة إن شاء الله مركا أي أفرت سنة دماني سو سوماليا أو مدة عيدا قرن له وحواي لوسو تهريب سوماليا إني قاري سار رجينا إن شاء الله حلي كستو أنتو كدنا وكدو عيستا ما شاء الله إلهي هكا أقبلو ما شاء الله ودعو له وذا باهي إلو وذا دو عيستو مركا هور تحالكي سنة قلرات ويدعين وعانا وناكسن وحوال بقو جيرو والله سمييو أما الدون كان مانت جيرو قالنا وإليهن سحنا وإليهن مركب ما أنت إنك استو إجيران قلادا دعي هذا وناك إنت أسكبرنا إدعين هل أرين أود ما أنت نوسو قاضي صوت ليلة قلاد والبؤر دعي وانكو إلو بينا مجرد ونو شيء كرت أرينتاس واجرا وحاوي أرينا هذا إنتي فرماجلا دورت إن كهرنا إن سوماليا مر أنت جاي وصول لابتي رفعت كي يجمع رسول الله بشيء ذي مركا إن إيمانه يسود أفريقيا إلى هاي بقى وجيه مال ده هاي عدد كله عذاب يجري مصطفى إن هذا 2017 كا بشيء صدحات 2017 كا بشيء صدحات إن صدقني كوه يدنا إن جوهانس بيجا عن كدولة مركا رسول الله أنا ديار دي مقدسه يسوق هذا ويسوع عقد إكتئ إن جو مكينياتي نيروبي توس إيكنتي and taaso ay jirtaa hadana waxa waa shacab nin madax oo xilhaay ama ra'iisul wasaaraha han noqdo ama madaxweyne han noqdo oo diyaarad shacab raaca intii ra'iisul wasaaraha ka soo horta intii farmaajo la doorto arkay ma faahantay marka waxa fiican dhiminta qofka bilaadanka iyo horumarka in waxa waa in waxa lahay dawlad la'aan dawlad xun ah dhaanta dawlad xun ah dowlad waxa waaye fiican aad dhaanta marka waxa waaye anaga hamigeena waxa waaye in maanta waxa qabsomay laba jibaar sanadka soo socdo 8 February 2018 hadda la joogaa 2019 ka in waxyaabo badan oo la sheegi karo taada kale madaxweyne Soomaali oo intuu booqasho tagay 17 casho shacab dhex lugeynay horta haday jirto aniga ma hayo ma baande marka waxaan aniga rajaynayaa horta waxa waaye
meeshan soomaaliya xukuumadeeda waa taqaanaayo waxa waaye jid dheer waaye jidka dheerna jilifo iyo qodaxa dhex yaalla ma fahan sidii loogu gudbaana waa adagtoo waxa waaye xiriiri waaye rag horaana hore ugu soo jaba oo maanta uu magac ka raacay marka waxaan yidhaha dowladdeeda waxa waaye aqli iyo maskaxa isticmaala insha allah haddii afartan sano wanaag aana gaarsiisaan waxa waaye dee afartan sano kalaa ku xigi doonta insha allah waxa waaye horumarkaasna waxa waaye wax oo la taaban karo waaye wixii dhacana insha allah waa la xalinayaa waxaana kii kale kula dardaarmaa in waxa waaye waxaasna la xaliyo wixii kaleo waxa waaye musuqmaasuq soomaaliya ka jirjiray maanta musuqmaasuq kama jiro waxa waaye muqdisho marka gaari ku wadayso traffic police anti ku qabto wuxuu kuleeyay soo qabo maanta ma jirto adeer meelihii kale iyo wasaaradihii isla xisaabtana yaal marka ilma adeer yaalo waxa waaye cinta ka xun oo horumarkan ka xun wanaaggan soomaali curta cinta ka xunna waxaan leeyahay intaad fikirtaan dhalasho kala sheegta soomaaliba ka baxa soomaaliba ka baxa meelaha aad joogtaan dalalka aad joogtaan oo baasaboorada kale aad ka haystaan oo ceebta aad ka qaadanaysaan meeshaasba ku abtirsada idinka foolxumadiini wasaqdii nagala dhex baxa maasha allah maasha allah ugu dambeyn taageerayaasha taageerayaasha waxaa ku jiro qaar laftigooda mucaaradad abuura iyaga laftigooda maanta maxaad usoo jeedin leh taageerayaashaas mayalka adag oo noqday maxaa yeele dadka hadda dadka diinta u dagaalamay waxay ku noqdeen argagixiso loogu yeeri waxaa waaye mowqifkoodaa fogaaday zaa'id buu noqday markaasay argagixiso noqdeen marka hadda waxaa nagu jira taageerayaal zaa'id noqday marka maxaa ugu yeeri lahayd kuwaas maya horta kuwaas waxaa ugu yeeri lahaa waxaa waaye mustafa waxaa jirta danaa jirta for example maanta adiga haddii briiskaaga uu bisil yahay oo aaqadii quraac iyo casho cunayso qaab qaldanba ku cun qaab qaldanba ku cun macnaha oo waxaa waaye aan dadkan u wanaagsanayn ma suqnaaha weligeedba macnaha qaabaa ku cuntaa barnaamijkaagi barnaamij ka wanaagsan oo toban qof u wanaagsan adigii baahi kugu ridaa imaade masti waa inaad qeelisaa complain samaysaa oo aad dhahda aniga see ku noolaan waayo toban qof ee ku noolaad shalayna raalli aa ku ahayd in adoo keliga ay mustaf aa quraac cunto qado cunto casho cunto boqolaal qof oo soomaalina ay baahi iyo camal la'aan waddada u jijiifeen marka waxaan leeyahay shaqsi waxaa ka wanaagsan jamac oo wada noolaada adiga dadkaas oo nolosha meesha ka gaaray hambadooda iyo waxa ilaah waa kuu roon yahay ayaka la siiyo waxaa macquul inaad ku roolaan kartid ilaahaygaaga tala saaro iimaankaaga dhuuqso dowladdaada taageer qalad wuu dhaca qaladka uu dhaco war qaladkan kuu dhacay maanta mid kale maa soo laabta maya war qaladka maanta markuu dhaco maxaa ku xigay wanaagaa ku xigay qaladka hore iska ilow ilaahayna tala saaro waxa waaye ninka masuulka ka ah waxa waaye imaamka caadilka asagaa waxaa laga rabaa aakhiradiisa iyo yowmalqiyaama inuu ka xisaabtamo uu ka fikiro marka ninka mas-uuliyad ee saaran tahay asagaa oo fikir heystaaba marka waxaa la rabaa adiga inaad mar walba dhahdo insha allah haye midkan wanaaga ka raac kan xumaanta iskii low sheydaanay ka noqote markaas waxaa waaye madaxdii xataa waxaa waaye laakiin madaxda haddii dab lala horsoo yuur istaago la dhaho saan waaye heblaa isku dhacay haddana baryahanaaba la yaababa dadaa isku dhicin oo wada wanaagsan oo shir isla qabsanayo oo wada degan baa waxaa laleeyay kii kale warniyo qalqalkaan naga dhaafa ilahay daa taqaanaan qalqalkaan naga dhaafa ilahay idan ku dhaashe laakiin arrintaa idinku dhibeen noloshaan hanoo qoonsanina dadka ayakaan la hadlaya musa markaasaas waa dareemaysaa waa garanaya saaxib laakiin arrintaas baryahan ee warwarejinaya xaggee ka keenay war wallaahi billaahi waxaa aqaana maaha waxa waaye barnaamijka waxa waaye sideeda waxa waaye soomaali markay meel kii kale teeda kale waxaan sheedaan usii qurxinayo waxa waaye aakhiradooda kama fikirayaan ra'yigooda kama fikiraa waraa qofka maanta ninka hebel saas dhahaayo hal qof soomaali africa ugama noolo koonfur africana jooga hadda wa commonwealthy ku jirtaa qof ehelkiisa ma joogo kulli waa ag fadhiyaan iskoolay wax baranayan waxay baranayan annaga owlaaddeenni iyo waxaani meesha waxa waaye uu kii kale u diidayaa marka waxa waaye waxa uu rabaa ilan qofka bini-aadanka markii wax loo sheegaya dad waxaa jira dhanka xun wax ka fiiriya dadkaas unbay saameynayaan moogiyo annaga nama saameynayan waxaan leenahay ilma adeeryaaloo farax noogla baxa haddii kale waxaa imaan doonta seef in la qaato seef mustaf beem kuu sheegaya seef in la qaato oo madaxa laiska jaro dhiigaa la huraa dooaoo aflagaade lagala bixi waayo annaga seef intaa qaadana mucaarad iyo wixii wasaq sheeg eh madaxaan ka jaraynaa maasha allah brada maasha allah maasha allah
maalintaas ma gaarin insha allah 2019 ka celebration kan celebration ka ku xiga maal mucaaradka oo muhaafid ahaan soo biiray insha allah dhamaan soomaali wa salaamaya insha allah hala taageero dowladina hala taageero naf iyo dhiig iyo waqti iyo maal ba loo horo insha allah salaam allah baraa masha allah baraa سليمان انت صوت البطل اللي بماضي وحشيه انت كسرانه نقص يا قرالك تعبك صوت انت hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo marka runta inaan la isu sheegaa wanaagsan 8 February hambalyo dhammaan taageerayaasha hambalyo in la leeyahay tan kale taageerayaasha oo mayalka adag waxaan idin kaga digayaa in aad sameeyaan dawladan ma kama koobna farmaajo iyo khayr kaliya dawladdu waa from madaxweyne to isbisiini dhammaantood waxaan u taageersanahay si islaamida waxa ku soo haray shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed hadii uu ku nool yahay raas gambooli to raas asay waa inay noo sinaadaan dhammaantood waa inay ahaadaan dad aan jecelnahay oo si isku sii u jecelnahay maxaa yeelay dowladda aan jecelnahay in ay qaan gaarto in ay horumar gaarto waxa aan u rabno waxay tahay in ay ku naaloodaan shacabkaas marka haddii aan shacabka kala qoqobno waxyaaba ay necab yihiin aan ku dhaxayna annagoo isku tilmaamayna inaan nahay taageera dowladda ee dowladda kama turjumaysa adigoo qabiil reer hebel caaye nin reer hebel madax u caayaya maxay ahayday magacyo xunxun ugu yeeray amaba keligood a taageeraynaya adigoonan ku haynin wax markaasi ama taagan issue taagan aadan ku haynin aniga madaxweynuhu waa taage waan eedeyn karaa ninka la yiraahdo gaas muuse biixi axmed madoobe xaaf balse waa inaan u hayaa issue markaas aan ku eedeynay not inaan aragooda iska nibcaado not inaan iska cacaayo no waa inaan u hayaa issue aan markaas soo qaato aan leeyahay arrintaasi muxuu u sameeyey wanaag way sameeyaan iyaga laftigooda qof u jooga male hadda soomaaliya madaxda laftigooda cidna uma joogto inay annagana laayaan inayna baabi'iyaan inay xumaan nagu dhaxfaafiyaan uma joogaan iyagana siyaasadunba dhankaa ka gashay marka dhan kaleoo ay waxay isleeyihiin ayagana u roon soomaalida inta ayaga ku hoos noolna u roon amay u roontahay isleeyihiin unbay dagaalka iyo dhibkaa u marayaan marka adigoo meesha ka duulaya khaladaadka markaas dhacaya ishugaasi soo qaado haddii aad tahay taageere qaran ha ku beerin dadka kale nacayb nacaybkaas oo
dhalin kara in mucaaradku uu sii laba jibaarmo saddex jibaarmo afar jibaarmo marka eed taageerayaasha waxaan leeyahay qunyar socod noqdo qunyar socod hala noqdo taageeradiinana yaysan ku ekaanin hal ama labo ha ahaato xukuumadda dowlad qabiilaha jira dowladka ma inta soo gasho arki haddaata oo magacaaga sulaymaan aada xeedeen soo gal inta dowladda jirtana meesha anka doonta isufu isufu wa sabadi waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo war midkan xunoo sulaymaan ay dhahaan oo nacaska waraa adiga anaa jareer igu cayna anaa kaa qurxan sawirkaaga soo saar horta xoolaatee intamaa soo gashid ila doodid wax ii sheegtid gabdhihiioo lacaytamaa ka waran waraa sulaymaan inta soo gal anaa nafta kaa qaadaaye cabdirashiid maxamuud xoolayo ragga sida loola hadlana anaa aqooni waaba nin xataa shaashadda ka baqaa inuu iigu soo gala ka waran haddaa face to face isu arag jareer waayki oo haddaan qurxanahay maanaa ku aroosi lahaa adiga baa ku aroosi lahaa maxaa kaa galay waxaan dadkaani waraa nimankii waaba hallaaween cayda hataa ma yaqaanaan jareer foolxun waay waasan weeye hayki saamaadaan ku guursan lahaa xaasankii kaa qusay aniga kaama ilma dhali ra doontahay orod wadada istaag niman qurqurxan raasa nacasiyo yes aamina xaajisane yaa dabaaldeg waay maanta moha soo qabso sakiin la qadhe ha dowladda nacab yahay waku salaam garam garam jiyadhe saqa annaga waa dhaqaabnay waalaykum salaam asalaamu calaykum brada maasha allah alxamdulillah brada welkam soo dhawo ambali waa maalintii la doorto madaxweyne farmaajo waa maasha allah refresh ku samey memerigaaga maanta oo kale rajadaada sidee ahayd maxaase ka bedelay ma horaan u dhaqaaqnay ma dib u dhac baan horay wax dib u dhaca ma arkin maanta waxaad isleedahay 8 february to 8 february arrintaas ayaan ku iloobay qalad walba oo dhacay ood noo soo xusaysa wallaahi hadda ma xasuusta laakiin
waxaan dareemaa ma taqaanaa sideed isheeg farmaaj mikla dor sanadkan gudaheeda waxyaabo badan inay isbedeleen. Maxaabiista Soomaaliya oo la keenay, kuwa shisha la isku xirnaay, Ethiopia ku xirnee, isheeg qeybtii isheeg raadalka diyaaradda in la keenay magaalada Muqdisho. Dowladda hore u socotaa insha allah waxaan rajeynaa sanadkan sanadkiisana inaan kasii fiicnaano. maasha allah sanadkan hadda 2018 maxaad isle arrintaasa maanta shacabka caqabad ku ah oo dowladda aad ka filaysaa in focus gareeyaan? wallaahi waxaan isleeyahay marka hore amniga, in amniga laga shaqeeyo. maasha allah laakiin amniga hadda sidii hore maaha Muqdisho, nabad dalxiisayaal baa taga, waa nabad Muqdisho inta badan. Hadda amniga gobolladana awalba way fiicnaayeen, nabad ayay ahaayeen, dadkii nabadiidka waa yaraadeen. Horta amniga hadda wuu ka soo reynaya. ciidamadii amniga sugayay mishaaraadkooda waxay u qaataan si straight ah, wax sidii hore corruption kuma jiro. marka laakiin soo ma jiraan arrimo kale oo maanta nagu taagan oo isleenahay ilaahay iyadana 2018 naga dhameeyo. maxay tiri ku celibe? soo ma jiri karaan arrimo maanta isleenahay 2018 ilaahay sanadkii ugu dambeeyay oo arrimahaas oo kale ay ka dhacaan Soomaaliya? waxaan rajeynayaa madaxweynaha Soomaaliya inay hal mid noqoto, federaalka naga dhex baxo. taasaan rajeynaynaa insha allah. maasha allah ma isleedahay macquul waaye in maanta 2018 dalkeenna uu helo xisbiyo ku tartamo? sax sax, nacam, waxaan jeclahay sanadkan sanadkiis mitaqaana marka waqtiga uu madaxweyne farmaajo ka degaayo inay noqoto one vote, qof walba shacab bu doorasho u dareeraan, xisbi xisbi loo baxo. maasha allah, si mucaaradkan bilaa indhaha ah oo qabiilkana ku dhisan uu isugu bedelo xisbiga madigta, xisbiga madixda, inuu isku bedelo oo qabiil oo dhan ka bax meesha. maasha allah, maxaa yeelay xisbiyada waxaa laga dhaxlaa dalka inay, maxaa yeelay xisbi walba wuxuu sameynayaa wax la yiraahdo attraction, u sameeya shacabka, shacabkana benefit ayaa ugu jirta. maxaa yeelay wara ayay qodayaan, ceelal ayay qodayaan, iskuulay dhisayaan, isbitaalay horumarinayaan. marka xisbiga lama dhayalsan karo, wuxuu ka wanaagsan yahay xukuumadda laftigeeda. maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu dalkan sidaa darteed maalgelin ugu sameynaya. marka soo macquul maa soo isma dhihi karna inaan maanta ku ducaysano in 2019 ugu yaraan sax. nacam, waan rajeynanaa insha allah haduu ilaah idmo sidaan si ka fiican, waan rajeynanaa maanta meeshaan joogno sanad ka dambe insha allah kasii fiicnaanaynaa. maasha allah, waxaan ku leeyahay hambalyo 8 February. maasha allah brada, maasha allah brada. maadaama aan ku jiro gabagabadii barashkayga, aniga waxay ila tahay waxyaabo badan oo nagu taagnaa 8 February oo aan rabnay inaan ka gudubno. maasha allah, in badan ayaan ka gudubnay maadaama maxaabiistiina loo soo siiday, musuqmaasuqii lala diriray. maxaa yeelay waxyaabaha inta badan dalku isugu dhici jiray, xataa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay intaan isla joogaan waxyaabaha ka qayb qaatay waxaa ka mid a in ay ciidamadii mishaaraadkooda heleen oo lala diriray musuqmaasuqa. maxaa yeelay musuqmaasuqa haddii lala diriro, amniga ayaa hagaagaya. amniga inuu hagaagana waxay ku xiran tahay in dadka amniga dharka u gashtay, ee kaakiga u gashtay, ee u taagan habeen iyo maalin, dhaxantaa u taagan iyo dabaysha, inay mishaaraadkooda heleen. taasna waa arrin aada loogu farxa. marka midda hadda aan ka rabno dowladda aan ku ducaysanayna sanadka soo socda in aan gaarno waa in ay dhammaato mucaaradadan shaqsiyadeed. shaqsi walba oo mucaarad noqdo waa in uu helo xisbi uu ku biiro. in aysan noqon mucaarad la isku awr kacsado oo reer hebel iyo reer hebel iyo oday dhaqameed iyo laysla hoosgalo, ay noqoto in ninka mucaaradka uu ku biiro xisbi uu ka mid noqdo. xisbigaas, xisbiyadaas oo dalka u horseedi doono inuu dalku dhismo mar labaad iyo mar saddexaad uu hore u socdo. maxaa yeelay xisbiyadu faa'iido badan ayaa ku jirta, dadku ma ay oga. faa'iidada badan ay ku jirta waxay tahay xisbi walba wuxuu ku talagalayaa si uu ugu guuleysto codka, si ugu guuleysto kuraasta ugu badan, si ugu guuleysto madaxtinimada, ayuu wuxuu u sameeya wax xataa shacab aysan u baahnayna loo sameynaya. maasha allah, marka in ilaahayna gaarsiiyo 2019-ka dalkeenna oo xisbiyo leh, 2022-gana eeba noqoto, 2020-gana eeba noqoto, one man one vote, in uu qof walba isaga codeeyo oo shacab ah. haddii qof walba uu codeeyo, meesha waxaa ka baxaya waxaa la yiraahdo 4.5, xataa xisbiyada dhammayn doona in 4.5 ay meesha ka baxdo. marka waa idin salaamaya, waxaan idinkugu hambalyeynayaa.
8 of February إن شاء الله إلهي ما أنت ما أنت هذا إنه عافي ما تخمنا سيدانو كلا الله يسوق كاي كانوا ودن كانوا وكأدب يه كان قوة بدنية سيد هاد وياه وأنا دي سلامة يا مصطفى قرب قرب وكش كاي لارتي دي كسلامة دولة فرم مدحوين تو إسبسيني هنبليو أيها إن الله وأنا دي سلامة يا.